xildhibaan maxamed cali dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa u jawaabay xildhibaan cali cabdi dheere ay ka wada tirsan yihiin golaha deegaanka ee degmada berbera xildhibaankaasi oo hore uga hadlay xaaladda deegaanka bahdoon ee ka tirsan gobolka saaxil isagoo xildhibaan cali cabdi dheere daba socday hadalla ka yimid xildhibaan siciid cartan oo ka mid a golaha wakiilada ee somalilan dibaynu u wada xasuusano hadalladaasi uu xildhibaan cali cabdi dheere maalintii shalay toolaha warbaahinta uu mariyey ninna xildhibaan noqon maayo ninna mas-uul noqon maayo haddii ay colaadi timaado imikaata nin wareer nabaddu wax ku yahay inaa arta mid kalena waan u sheegayaa wuxuu yidhi taako dhuba ma ogolin taaka aan leeyihin dooni maynu taaka aanu leenahayna inaa qaataan ma ogolin waxaanu leenahay waxaa kuu caddaynaysa bahdoon iyo magaalooyin kale buu yidhi hadalladu uu ku hadlaya waxaa kuu caddaynaysaa horta bahdoon ba inaanu garanayn inaanu arag inaaxunbaa loo sheegay xataa hadduu garanayo dee magaalooyin kalena uu raacin lahaa wuu sheegayaa maayo ninka colaadda ku gala qosol iyo farxad ku galaa isagoo ooyu ka baxaa ninka isagoo qabuuyaysanaya dagaalka colaadda galaana intaasi kadib ayaa xildhibaan maxamed cali dheere waxa uu ka jawaabay hadalladaasi ka yimid cali cabdi dheere oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada berbera xaaladda gobolka saaxil gobolka saaxil sida la wada og yahay waa gobol ay cid gaari iska leedahay oo gobol aanu deegaankiisa annagu iska leenahay xildhibaan siciid cartan wuxuu sheegay inaanaan taako aanu leenahay aanaan cidna u doo fadhiisanayn run buu sheegay waxaa jirta dhallinyarada shalay toole ka hadlaysay ee xildhibaanada ah ee xildhibaanka baarlamentarigaa u jawaabaysay waxaanu leenahay xildhibaankayagu ma geeyo ereyaa makhaayad lasoo fadhiistaan ma geeyo ereyaa reernimo ugu jawaabtaan taariikh badan baa laydiin soo sheegin bahdoon baydaan garanayn kabaal baydaan garanayn karin baydaan garanayn gerdi baydaan garanayn sanka biriskaydaan garanayn xagal baydaan garanayn laasiciinlaydaan garanayn adeer reerka magaaladan iyo deegaankan iska lehi waqtigay ugu wanaagsan yihiin waa waqtiga ay dowladuhu soo weeraraan ee si beelaysan loogu yimaado run baana sheegteenoo annagoo annagoo qoslinaanu dagaalka gallaa annagoo qoslinina waanu ka soo baxnaa oo libinaysan oo guulaystay wasiirka macdantu horta cidda uu shaqaynayaa waa annagoo halkan waa saxaraa shidaalka markaanu kala soo baxno waa halkaanu ugu talagalnay ciyaalkaygu inay sida imaaraadka mootooyinka tartanka iyo ku ciyaaraan tuulo xayawaan baa inaga dhexaysa burca kibir baa inaga dhexaysa been baad ilaahay u sheegtay xayawaan aniga adeerkay buu ahaa ciise muuse laftigiisa ayaan cidda imanaysaan u kala sheegana macdalla waa adigoo abar jeclaa waxaan intaa ku daraya waxaanu meeshaa tagnay la idhaahda kabaal iyo bahdoonba oo hal kilomitir isu jira xildhibaanka cali cabdiye shalay toole hadlaayay meyer ku-xigeenka xildhibaan aadan xildhibaan daahir awnuur iyo aniga oo wada soconaa ayaa waraysina loogu diray meeshaa waxaan markhaati ka ahay